wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa dib u dhigtay sanad dugsiyeedka 2012 iyo 2013 sida faahfaahinta warka noogu soo diray Cabdinaasir Yaasiin Salaado halka inooga soo warrama. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cabdi Wahaab Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa Garoowe ayaa sheegay in imtixaanka sanad dugsiyeedka 2012-2013 wasaaraddu dib u dhigtay muddo kooban sababo la xiriira dhanka shaqada oo uu sheegay in la diiwaangelinayo waxbarashada Puntland isla markaana la tababarayo macallimiinta guud ahaan ka howlgala deegaanada Puntland. Waxa weeyaan imtixaankii naqliga ahaa ee aan shahaadiga ahayn oo loo dib dhigay muddo yar dib loo dhigay oo ah hal asbuuc. Waxaan markaa wargelinaynaa iyadoo qoraan waa soo saarnay xafiisyada guddoonka waxbarashada degmooyinka iyo gobollada iyo dugsiyadaba in imtixaankii naqliga ahaa uu bilaabanayo 12 bisha May 2013 oo ku aadan maalin sabti ah. Awal waxay ahayd 5 bisha in la bilaabo. Sababta aanu dib ugu dhignay waxay tahay 2 arrimood oo muhiim ah oo fudud inagu haya oo lagama maarmaana oo la rabo in la qabto intaysan xirmin dugsiyeedka. Arrinta ugu horreysa waxa weeyaan tirakoobka waxbarashada Puntland baan samaynaynaa. Waxaa la tirakoobayaa wax kasta oo waxbarashada xiriir la leh. Matalan, waxaa la tirakoobayaa intee arday baa Puntland wax ka barata, intee baa form 1 ilaa form 4 baa la tirakoobayaa, intee gabdhaha, intee wiilal ah, da'dooda xitaa la ogaanayo. Waxaa la tirakoobayaa tirada macallimiinta ee Puntland ka howlgala, wiilal iyo gabdho si u kala yihiin ama ragga dumar si u kala yihiin. Waxaa la ogaanayaa macallimiinta intee baa tababaran oo macallin u tababaran, intee baa waxa weeyaan tababar u baahan, intee baa jaamiciyiina, intee baa diblooma haysta, intee baa digrii haysta. Saasaa loo kala ogaanayaa. Xataa da'da macallimiinta baa la ogaanayaa oo waxaa la ogaanayaa intee macallin baa da' weyn jirta oo 5 sano soo socda. Aan ku xisaabtami karno inay beeshin qaadanayaan ay ka baxayaan meesha oo la rabo in la qorsheeyo macallimiinta kala imaanayay. Waxaa la tirakoobayaa inta dugsi Puntland ku taal. 11 bisha soo socota ee May ayaa lagu wadaa in guud ahaan Puntland uu ka bilowdo imtixaanka sanad dugsiyeedka 2012-2013 marka laga reebo imtixaanka shahaadiga ah oo inta badan ka dambeeya imtixaanada caadiga ah. Maxamed Saciid Yuusuf, Somali Channel, Garoowe.